caawa inaan sii dardaaranno oon markii la yidhaahday dadkii wax qori jiray abwaanadii waa lala shiraayan waxaan islaa meelaha gabayo iyo howlo badan baa ka dhacaya laakiin ma muuqato dadkii barnaamijka qabaqaabiyey dayax waa uga mahadcelinayaa maaweeladeedii yarayd iyo runka taabashadii ay ka hadashay runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maskaxdii bulshada soomaaliyeed oo maanta garow ku kulansan inaan kulan la yeesho aad bay waxay ii tahay sharaf waxaana ka mahadcelinayaa ciddii fursaddaas noo samaysay oo runtii ahayd dadkii qabanqaabiyey book fairka dabcan dadka halka fadhiya dadkii wax loo sheegi jiray maaha waa dadkii iyaga dadka waxu sheegi jiray waa hal abuurayaashii qorayaashii dadkii ummadda hagi jiray waxaan keliya oon rabnay inaan idhaahno waad mahadsantihiin kasoo qaybgalka waan iniga mahadcelinaynaa dowrkii aad ka qaadateen inaad dadka soomaaliyeed aqoontooda wax ku biirisaan waxaan kaloo rabnaa inaan halka runtii idinsii farno in weli baahidii dadkiinu inii qabeen inay taagan tahay iyadana inaan idiin sheegno waxaan runtii ii muuqanaysay buwaagta la qoro iyo dadka hadda habka ay wax u akhriyaan ama wax u fahmaan naftarkiisu wuxuu u baahan yahin in dib loo eego waxaan rajaynayaa dabcan waayadan dambe facebook baa dadkii wuxuu u noqday macallin facebookana qoraalka dheer dadku ma akhriyaan waxay akhriyaan waxyaabo yaryaroo sometimes graphic lagu sameeyey ama dad hadlaya baa dadka hadda u noqday inay maaragtay daaragtigarayaan ama tawjiihiyaan waxaa laga yaabaa buugtiina wax badan ku qoran yihiin oo fiican dadka akhrista inay koobnaadaan marka horta waxaan inagu baraarujinayaa bal habkaa fariimihiina bulshada u gaarsiin lahaydeen iyadana ka dooda oo ka sheekaysta wada muhiimo haddii kale niman baryahan caan ku ah facebooka waxay naga qaadanayaan dadka iyagaa maaragtay wuxuu sheegaya dhici karta waxaa aragteen wax ka duwan inay noqdaan dabcan aalad kastoo timaad in laga faa'idaystay rabtaa marka waxaan rajaynayaa qoraayaasha buugga waa la akrin doonaa laakiin barnaamijyo kooban nuxurka buugga oo kooban iyo waxyaabadooda ku saabsan in lagu darsado qorshaha qof walba buuggiisa dadka uu ku gaarsiin karo waxaan ku faraxsanahay in gabdhaha wax qora ay aada u soo kordhayaan sida halka laga sheegay runtii qoriddu waa hibo ilaahay uu bixiyo iyo mid la isku dayo oo runtii qofku uu jeclaado oo maaragtay meelahan oo kale markuu ka soo qayb galo ama bugfeerada uu ka soo qayb galo uu arko dad asaagiisa oo wax qoray inay qaado inuu training u galo siduu inuu wax u qori lahaa ay dhacdo dadka noocaasa waa dadka inta badan qoraalka cilmiga ah oo aan u baahnayn feker badan wax ka qora ama tarjuma buwaagta cilmiga ah laakiin dadka curiya afkaarta waa inta badan waxay u badan yihiin hibo ilaahay uu siiyey runtiina ummadda soomaaliyeed waxay aada caan ugu ahaan jirtay hibada hal abuurka oo gabayada iyo guurowga iyo waxa la halmaala afka lagu soo tiraabta lagu tabiyo ayay caan ku ahaan jirtay marka dib loo eego gabayadooda mararka qaarkood casriye fog waxyaabo ay tilmaamayaan baad markaad hadda dhegaysatid baad la yaabaysaa marka mararka qaarkood wax yar oo de kolley hibadu waa noocyo badan tahay waan is leedahay qofkan waxa uu ka sheekaynayo iyo qarniga uu noolaa iyo waxa hadda say u suuro dhigeen waxaan waa ilhaamo dhinac kale ka timid ilaahay uu ku galladaystay dabcan dadka noocaasa markay qoraal u bedelaan waa dadka aan isleeyahay ta'fiirka badan bay keeni doonaan bulshada u keeni doonaan waxay kaloo u baahan tahay naadiyada badan ee hadda laga sheekeeyey deegaamada kala duwan ka jira inay ku daraan qoraalka iyo qoraallada sidii dadka loo gaarsiin lahaa dabcan dadkeennu waad ogtihiin xooggiisu miyigay ku nool yihiin inkastoo
hadda ruuxadeeda miyiga ateenooyinka gaareen oo Facebook ku gaaray oo naftarkooda taasay faa'iido u noqotay waa ku khasbanaaday inuu waagu hore markuu taleefanka soo baxay reerbigu wuxuu ku khasbanaadeen nambarada inay bartaan si ay qofkii u raadiyaan hadda waxay ku khasbanaadeen si uu WhatsApp u diro inuu kelmaadkii inuu qoro waa khasab bay ku noqotay muhiim maaha in gacanta uu ku qoro laakiin markii la tusiyo xarfaha way uga sahlan tahay marka naftarkeeda qayb aqoonta sii kordhinaysa way ama inuu akhrin karo marka waxaan rabaa fursadaas in laga faa'iidaysto oo dadka fariimo wax ku oola oo bulshada dhismaheeda qayb ka ah in la gaarsiiyo runtii sida halka laga sheegay wax badan oo isbedelaa jira hor u kac ayaa geeyiga Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed ku socda magaalooyinka dadka Soomaalidu ay degaan dhinac walba way kobcayaan ama dhinac magaalo ama dhinac maamul ama deegaanaday doonaan ha ku jiraan min Djibouti ilaa Jiljiga Gaarisa iyo Soomaaliya inteeda kaleetaba kobac waa ku jira dabcan waa fiicnaan lahayd sida quruxda badneed inaan hal mar helno laakiin haddana markaa wuxuu weydid oo haddana aad rabtid inaad wixii aaweyda aad baadi goobtid oo baadigoob ku jirtid naftarkeeda waa yididiilo markuu baadigoob ku jirin oo rajadu dhimato markaasaa xun marka baadigoob baa jira inay Soomaaliya ay runtii cagaheeda ku istaagto dal xasiloon oo nabdoon oo horumarsan inuu noqdo oo dadkiisu ay nolol sacaado ah ama degan ay ku noolaadaan dabcan howl bay u baahan tahay hadalka intaan ku sii dheeraan waan ka xumaa inaan ku bilaabin waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo qarixii foosha xumaa ay ka dhacay gobolka Banaadir oo runtii gudoomiyaal degmo iyo agaasimayaal ay ku nafwaayeen gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada oo runtii saaxiib dheer muddo dheer aan ahay aad u fog weliba oon hadda la sheegi karin aan saaxiib ahay ilaa ay yaraan waa ka xumahay ilaahay waxaan uga baryayaa dhaawaciisa inuu u boogadhayo oo caafimaad degdeg oo sariica uu siiyo dabcan weli waa lala tacaalayaa dad badan oo kaleeto oo runtii aad aan uga xunnahay oo halkaa ku geeriyooday waxay tusaale u ahay sida lay sheegay anigu hadda waayadan intii lagu shaqeeyey ma aanan tegin xarunta gobolka laakiin waxaa lay sheegay in security-gu aad u adka oo aysan ahayn meelaha sida sahlan loo geli karay marka runtii waa calaamad khatar ah meelihii sidaas oo kaleeta haddii la gaarayo oo dadkiiba wax la aamino la garan waayo iyada naftirkeeda waa nooc xor leh oo runtii dadka rajulama ku abuurayso laakiin aan waxaan aaminsanahay haddii ilaahay idinka dhigo in wax laga baranayo markii wax dhacaanba waxbaa laga barta arrintaas runtii dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa ugu tacsiyeynayaa wuxuu ahaa dhacdo aada u foolxun oo dhacdooyinkii waayadan dambe uu Soomaalida ka dhex dhacayay qayb ka ahay taas intii ka horreysay iyo intii Kismaayo iyo intii hadda u dambeysay waxaa muuqanaysa laba kacleyn hor leh marka ilaahay idinkiisa waxaan ka rajaynaynaa in ummadda ilaahay uu ka badbaadiyo makrigaas ay soo maleegayaan inta Soomaalida samaheeda aan jeclayn oo meel walba ku wajahan waxaan rajaynayaa inay dadka Soomaaliyeedna ay amniga u foojignaadaan dabcan haddaan dad Soomaaliyeed aysan fududayn way adkaanaysaa inay wixii doonaan ay sameeyaan marka in amniga dadku ay ka wada shaqeeyaan oo aan cid gaara oo hay-ada gaara aan ugu hadlayn marka taasna waa iyo dardaaran iyo fariin waxaan kaloo runtii aada u jeclaan lahaa dabcan muddadii aad joogteen wixii experience aad dhexdiina ka kala hesheen waxaan rajaynayaa inay isu bedelaan wax ummadda anfaca oo mid inaga mida inuu qaato book fairkii wixii ka soo baxay iyo wixii laga faa'iiday in qoraal laga sameeyo naftirkiisa hal book oo meel kasta markuu ka dhaco in report book u eg in laga soo sameeyo meel kasta markii lagu qabto wax cusub baa lagu soo dhigayaa xataa buugaagtii lagu soo qoray ay ku dhignaadaan hadday doonaan waa dhici kartaa qabanqaabayaashu inay arrintaas u xilqaamaan si uu isaga naftirkiisa rikoorka uga mid noqdo dadka ka soo qayb galay buugaagta la soo bandhigay hadallada laga soo jeediyey muwaadiicdiisa naftirkiisa waxay u baahan tahay
ciladaha kale aan leenahay waxaa ka mid a dhinaca maktabadaha oo soomaaliya iyo kaydinta taariikhda iyo buwaagta oo aada u liidata iyadana in iyadana maaragtay xoog la saaro dabcan wax walba imkaaniyaadka mararka qaarkood dabar bay u noqonayaan oo imkaaniyaadka kooban ayaa waxyaabo badan xadidaya laakiin waxaan rajaynaynaa haddii la hayno maalinba intii taagteen aan tallaabsanaynaa laakiin inay niyadu jirto aad baad u mahadsan tihiin runtii fursaddan aan isu helnay waana jecelnahay insha allah inaan si fiican isu sii warwareysano dad fara badan oo muddo dheer ugu dambeysaan halku arkay mustafa dhiig baan maqli jiray fayrus buu la baxay hadda naftarkiisa waxbaa iska bedeli marka dad isbedbedelay meesha ku arkaa magac marka qoraal la noqdo waxba isbedelayaan u malayna marka magacyo badan waa la baxday kullaysaan u malaynayo marka aad baad mahadsan tihiin waxaan uga yaabaa buwaagtaa qortay inay lagu magacdabo saasaa dhici karta ama raseejada samayseen aad baa u mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi